xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa ka hadlay kulan qada ahaa oo maalinkii shalay ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan xukuumaddii hore madaxweyne Siilaayo, mas'uuliyiin xilal ka haysa xukuumadda hadda Soomaaliland ka talisa iyo mas'uuliyiin kale. Sawir laga faafiyay kulankaasi qadada ahaa ayaa baraha xiriirka bulshada ee internetka siyaabo kala duwan looga hadlay taswiirtaasi. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa oo si gaar ah ugu warramayay telefishinka Saab ayaa jawaab waafiya ka bixiyay sawirkaasi, waxaana uu yidhi: "Horta sidiisaba xisbiga kulmiye wuxuu ku soo caanamaalay dimuqraadiyad iyo tartan dhexdiisa ah. Run ahaantiina xisbiga kulmiye dadka ku jira waa qoorweyntiisa reer Soomaaliland. Waxaa jira oo qabanqaabadiisii la wadaa shirkii guud ama kongareskii afraad ayaa imika qabanqaabadiisii lagu jiraa. Guddida qabanqaabadu waxay soo saareen shuruudaha musharaxiinta xisbiga u tartamaya. Waana sheegay kastoo tartan golaha dhexa ka mid ah xisbiga kulmiye waxaa la yidhi ninkii wax salaha ayaa ha yimaado. Cidna ha loo tanaasulo lama odhan, cid ha loo baryo lama odhan, laakiin ereyga ah madaxweyne Muuse Biixi ha loo tanaasulo waa erey aada u qaldan. Madaxweyne Muuse Biixi tanaasulna cidna uguma baahna. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadi, waa xisbi dhexdiisa lagu tartamayo. Markaa in miidiyaha laga yidhaahdo oo meelaha la marmariyo madaxweyne Muuse Biixi baa cid laga baryayaayo cid la leeyahay u tanaasul waa erey intiisa ka weyn, waa erey aan ku habboonayn siyaasadda kulmiye. Markaa cid ka soo tiriba arrinka waxa wanaagsan inaynaad garanaysa iska hubsato. Waxaa kaloo jira dee waddanku qawaaniin buu leeyahay iyo xeerar buu leeyahay. Xeer 14 oo kale oo xeerka doorashooyinka ururada iyo axsaabta ah dee wuxuu leeyahay madaxweynuhu laba teeran buu leeyahay, guddoomiye kasta oo xisbina laba teeran buu leeyahay. Isagoo labadiisii teeran ku jira oo xaggana labadiisii teeran kaga jira ayaa haddana guddidu soo dhigtay in la tartami karo xisbiga kulmiye dhexdiisa cid kastoo wax islahaysa ay dhexdiisa ay tartami karto. Marka ereyga miidiyaha laga sheegay ee la xalay miidiyaha haystay social media haystay ee ummadda wareeriya laleeyahay waar ma hebel baa loo baryayaa talo mise hebel baa loo baryayaa, ereygaas waa khalad. Ya erey meesha qabtana maaha, erey madaxweynaha cid loogu baryayana maaha. Nin kastoo wax islahaya almidaam waasac. Kulmiyihii hore iyo xukuum wasiiradii hore anagu kulmiyihii horeon uma naqaano, wasiirro horan uma naqaano. Dowladda kulmiye waa dowladdii kulmiye, kuwii hore iyo kuwa dambe ma kala saarsaara anagu. Marka cid kasta oo sidaa wax u qaybqaybinaysa waxaan leeyahay ha laga tanaasulo, hana la iska daayo. Kulmiye waa kulmiye, kulmiye waa mid, kulmiye waa lagu dhex tartama, kulmiye laysuma tanaasulee. Ciddii xisbigu doortaa iyada ayaa hoggaankeeda qabanaysa. Guulaad Maxamed Aadan Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 gees ama xidig 2.24 gees